سالا وحاكو وداي حاكو داري ايدا عداني وحنا ما دافتي ولا لو بلا شيق والله كو كورينا وريدا عدا بلا شيق ما هي روينا لدا ما له با ورسوغان بسي شيقتا ادونك ميغا دبا غيني ها الله يا عيد يداري ورك ايغا يري عدي ما ورك يري انا اذا عدا كان دغيس يداري ورك انا دغيس وقتي ورك لا جوغا مرحبا يداري habeenimo wanaagsan dhageystayaal meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn xulka maamul goboleedka galmudug oo lagu doonsiiyo koobkii maamul goboleedyada oo ay dhawaan ku guuleysteen ninkii dilay xaaskiisa oo uur lahayd oo muddo la raadinayo gacanta lagu soo dhigay booliska Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixiyay ninkaasi gacanta eedaysanahaasi gacanta lagu soo dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wafdi uu hoggaaminayo ergay ku soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn waxaad ku dhageysan doontaan xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo arrimo xasaasi ah u tagaya waddanka Saudiiga soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la habeenimo wanaagsan ayaan hawadeedii kale nahay saaxiibyal Washington bisha February sanadu waa 2024 waxaad soo dhageysateen qodobadii warka habeenimo oo kooban bal markana ku soo dhawaada qodobada iyo qodob kale oo inta ka faafasan habeenimadan waxa idii si aan baqadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahin Axmed hadii aynu ku bilowno eedaysanihii ama gacan ku dhiiglihii dilay xaaskiisa oo uur lahayd oo muddo lagu baadigoobayay isla markaana ay ciidamada booliska iyo kuwa nisa iyo laamaha amniga Muqdisho iska kaashanayeen baadigoobkiisa ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyale ayaana faahfaahinta soo jeedinay ciidanka nabadgudiga sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Luul Cabdi Casiis oo jumcihii u gariyootay dhaawac ka soo gaaray dab u qabatay jirkeeda ciidanka nabadgudiga sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa eedeysanahay ka baadi goobayeen deegaanka ka tirsan maamulka Galmudug waxana ugu dambeyn ay gacanta ku soo dhigeen maanta afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida loo soo qabtay eedaysanaha waxana uu sheegay in la horgeyn doono waxa uu sheegay in maxkamadda la horgeyn doono maantay ayaa Ilaahay noo suurtageliyay in gacanta lagu soo dhigo eedaysanay Sayid Cali Macalin Cabdulle Macalin Daawud oo ahaa eedaysanaha ku eedaysan in uu 26 bishii January 2024 degmada Dhirkeen leey ku gubay xaaskiisii Luul Cabdi oo ahayd xaas xaamila ah oo caruur lahayd oo yana ahayd sababta kiiskaas uu ku dhacay waa wax baaris ku soo bixi doona laakiin waxa fajac iyo layaab ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in hooyo xaamila ah ninkii qabay oo horidiisa ahayd uu gubo kowdii bishii February 2024 ayaa dhibana Luul ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ama Erdogan eedaysanaha oo cadaaladda baxsad ka ahaa ayaanu baahinay sawiradiisa iyo muuqaalkiisa bacdama kiiskaas uu ahaa kiis waxay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ahaa faahfaahinta tawakkal meel kiisas domestic violence ama xaafadaha dadka dhexdooda waxaa ka dhaca
sababta kiiskaas keentay wax baaris ku soo bixi doona laakiin eedaysanaha oo inta aanu wadnay howlgallo looga baarayay daafaha magaalada muqdisho iyo gobollada dalka ayay afartii bii u dambeysay ayaa ciidanka booliiska soomaalida gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada c i d du wuxuu waday xuuraansi iyo dabagalo la xiriira dhammaan meelaha lagu tuhmayo ama lagu malaynayo in eedaysanahaasi uu ku sugan yahay. maanta ayay noo suura gashay in gacanta lagu dhigo laba eedaysane oo lagu kala magacaabo ingiriis falaxey iyo cabdirasaaq macalin daa-uud oo isaga walaalkiis ahaa laguna naanay sacluuke. labaduba waxay ahaayeen nimankii u fududeeyey inuu cadaaladda ka baxsado, islamarkaana bacdama markii dab uu maamada gubayey oo xaaskiisa gubayey dabka ruuxiisa gacan ka soo gaaray ayay u dooreen adeeg caafimaad. dhaqdhaqaaqa ciidanka hoggaanka baarista dambiyada c i d-da uu la socday ayaa suurto gashay in labada eedaysane laga qabto deegaanka gawaan. mahadsaned cabdi axmed xuseen cabdiyare oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nabadoon caana oo lagu dilay degmada dayniile ee magaalada caasimada ah ee muqdisho. cabdiraxmaan macalin muuse ayaa faahfaahinta soo jeedinaya. wararka ka imaanaya magaalada muqdisho gaar ahaan degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nabadoon caanaha oo ka tirsanaa waxgarad mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed. dabley hubaysan oo aan heebtooda la garan ayaa toogasho u geystay nabadoonkan oo lagu magacaabo nabadoon muuse haaruun aadan, islamarkaana ka tirsanaa waxgaradka magaalada muqdisho, waxaana nabadoonkani lagu dilay xaafad ka tirsan degmada dayniile ee gobolka banaadir. sida aynu wararka ku helayno, kooxda dilka geysatay ayaa goobta si degdega uga baxsaday, waxaana gaaray halkaasi dilku uu ka dhacay ciidamo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda soomaaliya, islamarkaana ka howlgala degmada dayniile ee gobolka banaadir. nabadoonkan lagu dilay magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya gaar ahaan degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa laba uun sano ka hor ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey, waxaana markaasi rasaas lagu furay kasoo gaaray dhaawac uu ka bogsaday. dilalka qorshaysan ee loo geysanaya nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa muddooyinkii dambe ku yaraa magaalada muqdisho, waxaana ammaanka magaalada si weyn u adkeeyey ciidamada xasilinta oo gacan ka helaya kuwa nabad sugidda iyo booliska soomaaliya. kaasina wuxuu ahaa cabdiraxmaan macalin muuse oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa waxaa kooka lagu guddoonsiiyey xulka ee maamul goboleedka galmudug oo dhowaan ku guuleystay tartankii maamul goboleedyadii gobolka banaadir ka socday caasimada soomaaliya ee muqdisho. munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana xulka galmudug koobka ku wareejiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, macalimiinta, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale ciyaartoyda maamul goboleedyada matalaysay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo kala duwan u jeediyay maamul goboleedyada, isagoona sheegay in kubadda cagta ay tahay isdhexgal bulsho. waa kan madaxweynaha warbaahinta la hadla. waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha galmudug iyo hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedyada, lama kala liidan, lama kala yarayn, lama kala muxuu ahay fiicnayn. waa la yaqaanaa, waa cayaar, waa sports, waa tartan, qof unbaa soo bixi lahaa. marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha, laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda sportiga ayaa sidaas ah. waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada galmudug in ay koobki qaadeen, sidoo kalena dhallinyarada hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen. dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood. marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay, macallimiintooda, maamulayaashooda, iyo maxaan ku rahaa maamulka dowlad goboleedka galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga. sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan. codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. haddii aan aadno dhanka koonfur galbeed, madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa magaalada baydhabo kusoo dhoweeyey wakiilka cusub ee unsoom iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayay. maxamed baryare xaamud ayaa la diyaaray faahfaahinta.
مدحونها دول الجوات كوفرك البعيد عبد العزيز حسن محمد لفدي قلنا يا أقل كمدحتوي إذا مجال هذا بعيد بكون قابلي وكيلك عصب يونسوم ديجان هذا كوفرك البعيد يوفدو قامنا يو مدحونها لفدي قلنا يا وكيلك عصب يا كود هذا حوجين تولا شقين تيو نسوم إمامك كوفرك البعيد تغيير المشاريع ده هرمانات أمنية سياسة يا رما بناد النمدا كلن كوا حسد وكل كقيب قلي كسمها قدومية برلمان كهنا قدومي كحين قباد يا برلمان كوفرك البعيد محمد نور محمد معلم يلا تليها سريع عبد الخادر يعني يورو اوكي لك عصب ايو انا سوم ديغانا دو كوفر قلبيت ايا لغو دا انو سير رسمي اوغو هل بلاو مقالة دا بيدابو وحو نحو جد دونا حريرك ايو دا شقين تكاد حيسا ما مرك كوفر قلبيت ايو نسوم مدحوين احا دولوتو كوفر قلبيت سوماليا مدنا عبد العزيز حسن محمد لفدا قرين ايا اخر كمدح توي دا مانتو كو قابلي مدحا انسوم كوفر قلبيت een ayadoo laga wada hadlay guud ahaan xaaladda deegaanka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyso arrimaha mashruucyada horumarka leh ee geystaan oo sun deegaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxa laga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada ee deegaanka Koonfur Galbeed waxa laga hadlay arrimaha siyaasadda sidoo kale waxa laga hadlay arrimaha haweenka iyo xuquuqda insaanka ee kaalinta siyaasadeed ay ku leeyihiin een ugu horeen waxa hadalka qaatay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madan Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen oo soo dhaweeyay Dr. Magnus Bija mas oo ah madaxa cusub ee unsum ee loo soo bedelay Koonfur Galbeed wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen uu ku soo dhaweeyay ee magaalada Baydhabo asagoo kala hadlay ee wada shaqeynta diiran ee ka dhaxeysa Koonfur Galbeed iyo unsum in la sii xoojiyo la dardargeliyo ee habkii ay ahaydna la sii xoojiyo xiriirka uu noqdo mid aad u sareeya halka warkaasi ka dhageysanaysaan warbaahinta hiraan weyn saaxiibyal aqbaraadkii gudaha iyo soo dhageysatay bal markana caalamka xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa maanta oo isniina booqasho ku tagay dalka Saudiiga isagoo ku sugnaa goobtii ugu horeysay ee socdaalkiisa ugu dambeeyay ee gobolka iyada oo ay socdaan dadaalo lagu raadinayo xabajoojinta ka dhacday marinka Gaza booqashadan ayaa noqonaysa safarkii shanaad ee Blinken uu ku tago gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii Israa'il ay weerar ba'an ku qaaday marinka Gaza kadib weerar ay Hamas ku qaaday 7-dii Oktoobar guud ahaan ba saaxiibyal waxa inta ku soo afmeereyna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray intaan ku kulmi doono warkan war lacayna wa dhamaantiin oo dhamaantiin idile saaxiibyal isma dhaafno nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraan Weyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraan Weyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Baradweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com